xalqada xigta ee barnaamijka danta dalalka dariska waxaan diiradda ku saari doonaa hadafka hiigsiga iyo hamiga da'yarta Mandera iyo Beled Xaawo. Yoolka xalqada ayaa ah in aan saray u qaadno fariimaha wadajirka, amniga, horumarka iyo wada noolaanshaha inagoo hiigsanayno mustaqbal ay bulshadeenu ku wada bulaalsho. Waxaanu rabnaa inaan aragno gobolkeena oo amni ah, nabadaysan, horumarsan oo midaysan. Ee dhegta waraarici axadani soo socota goorsheegtadu kolkay soo dul istaagto labada duhurnimo. Barnaamijka danta dalalka dariska oo ka dhagayso Dawa FM. kulan wacan dhagayste kusoo dhawo barnaamijka toddobaadlaha ee danta dalalka dariska oo aan ku qaadaa dhigno arrimaha shacabka xuduudda wadaaga iyo danta bulshada dariska ah. Xalqada maanta waxaan diiradda ku saaraynaa hadafka iyo hanaanka dhalinta gobolka. Waxaanu cagta saaraynaa yoolka iyo hadafka dhalinta Mandera iyo Beled Xaawo, labada deegaan oo wadaaga taariikh aad u dheer, dhaqan iyo riyooyin badan ayaanu wadaagnaa haddaanu nahay dhalinta labadan degmo. Yoolka xalqada maanta ayaa ah in aanu sare u qaadno fariimaha wadajirka, amniga, horumarka iyo wada noolaanshaha inagoo hiigsanayno mustaqbal ay bulshadeena ku wada bulaasho. Sanadaha soo socda waxaan rabnaa inaan aragno gobolkeena oo amni ah, nabadaysan, horumarsan oo midaysan, goob ay dhalintu haystaan waxbarasho tayo leh, shaqooyin iyo fursado hal abuureed, goobo ay bulshada xadka wadaagta ka wada shaqeeyaan xalinta dhibaatooyinka ay wadaagaan sida amni darrada, saboolnimada iyo kaabe la'aanta. Barnaamijka ayaa ka kooban xubno xiiso badan, balse marka hore aynu maqalno gundhiga xalqadeena. waxaa hubaala in gobolkan uu leeyahay awood badan oo qarsoon. Sanadaha soo socda Mandera iyo Beled Xaawo waxaa la rabaa inay noqdaan hoyga hal abuurka iyo ganacsiga. Waanu leenahay awood, haybadi iyo dhiiranaanti, balse waxaanu u baahannahay wada shaqayn iyo ka shaqayn horumarka haddaanu nahay dhalinta. Madaxda waa inay si daacad ah u hogaamiyaan gobolka oo ay waxbarashadu sare u qaadaan. Markaan u awoodsiino dhalinteena, runtii bulshada oo dhan ayaa awood yeelata. Aanu samayno bundooyinka horumarka. Ila soco anigoo ah Ibraahim Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa barnaamijka martiigu ah maanta Ibraahim Axmed oo ku magac dheer Guray Bonja. Marka hore barnaamijkeena ku soo dhawow. barnaamijkan ku soo dhawaana marka Ibraahim oo Dawa FM waa mahadsantahay oo programka nagu yeertay. magacaygu waa Ibraahim Axmed Maxamed, gudoomiyaha dhalinyarada youthka magaaladan ka mid ah oo Mandera County. waa tahay Guray, aad baa u mahadsan tahay. waxaa nagu warbixisaa xaaladda xiriirka dhalinta Mandera iyo Beled Xaawo iyo wadajirkooda. xiriirka waxa waaye oo dhalinyaranimada haddii youthka leadayaan magaaladan. xiriirka waxa waaye booda Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, saddex geesood oo fiiris. xiriirka aad u mudan yahay, uu fiican yahay dhinaca oo becsharada, dhinaca mobaal kale maxaa yeelay dhibkii wax keenay amni laxan. amni duu jirin waxa xiriir fiican saay socona malaha. xiriirkan mar waxa way nasiib lagu shaqeystaa, mar xaaladdu sidoo jirta lagu shaqeysanaa, lama kala marmaama kara. maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ka dhigi Soomaaliya Kenya border ka dhigi, kastankan mana furno, mar waa la fur Allah hadi mar Kenya waana xusanayn. Kenya markuu ay fur lahayn, laakiin dhinaca oo Soomaaliya ay maxana niido zayd amni lahaantan darteedii ay u aaminsan waysan yihiin. laakiin haddaan fiirnana waa labada dhinac Soomaaliyeedna becsharadan oo la isla shaqeysanaa. amniga waa laga dadaali karaa, amniga ma dhigi kara boqolkii waa okay, laakiin iyadoo saas waana la shaqeystaa, taladii way socotaa, becsharadii way socotaa. markaan haddii sidii aan guddiga dhalinyaranaana xiriirka waxaan u maleynaa mar badan meel oo shir isku imaana, meel badan aan isku imaanay, meel Ethiopia, Soomaaliya, Kenya aan isku imaanay. waaragni waxaa jiri amniga awal waa la xoojin jiray, odayaal oo isla xiriiran waa jiraan. dhalinyarada naftigeena mitinaal fara badan aan kasoo qayb galnay oo inta la isku yimaada, mar ay ka dhinacan imaadayn oo mara garnaadhan aan isku imaanay, Soomaaliya isku imaadeen. program mudris wanaag noo qabatay waa jirtaa, sidii amniga oo lagu xoojin lahay, sidii becsharada lagu shaqeysan lahay. talo fara badan oo yaa la istusi
markan waxaan dhihi lahay waxay sidii xiriirka waa jiraa maxaa yeelay wadan haddii oo diris la noqdo xiriir waa jiraa laakiin amniga dhibaato ka jirta sidii Soomaali sidii Ethiopia boqol ma dhigi karna maxaa yeelay waxaa arki doontaa waxaas ka dhici karaa waxay iska laabi karaa bishara la karaa tan kale in xiriirka dhalinyarada way jirtaa maxaa yeelay meel baloon la isku imaad karaa meel oo football la isku imaad karaa ilmaha Mandera gudbi karaan hadda Mandera oo adeeta arkees oo ay silcaanay meeqa dhalinyar meeshas gudbay soo gadana soo laabana marka xiriir waa iska jira maxaa yeelay ilmiya xagga kullu waa isgarnaayeen marka laakiin dhinaca amniga kisto yar xoojis zaid u baahan tahay tan kale in waxa waay dhalinyarada sport isku imaadaan waxa isku imaadaan meel meeting waa isku imaana dadkii lama kala maarmaan kara guur isku imaad kara waxaan aragnay yar oo Mandera gabar balax guursaday yar oo Kenya oo gabar suufta guursata mar dhow meeting oo mar lagu dhigo aragnay oroso gabar balax inta lagu dhigo aragnay dadkii waxa waay dadkan waxa waay xoolo dhaqataan waa Soomaaliya waa garnay waa rural balde waa la saddex galaalay nina xagga aad oo saliid soo gadan arki nina xagga mar dhalinyarada xiriir way jirtaa sport isku imaadaan football isku imaadaan meeting isku imaadaan tan kale xiriirku way jirtaan ogaay oo awal organization oo Pactilay oo Mucaawiya Ciise dad wadeena jirta nimankaas mar ka shaqeyn arintan oo saddex geeslooda loo xoojin lahay sidii dhalinyarada la isku keenay dumarka la isku keenay youth la isku keenay way subeen gabar youth iyo dhalinyar waa aragnay markaan every organization program la soo baxay diris wanaga tamaaloora wana isku keeneen xiriirku wuu jiraa laakiin amnigi akistor amin la qabin bixsharadu way jirtaa wax walba ay kala socdaan amniga dartooda zaid loo kala shaqeysan way dhibaatada zaid meesh ka dhacay mar waxa lama maqlaya laakiin xiriir waa jiraa waa tahay aad ba u mahadsantahay Gurey inta badan waa maxay waxyaabaha kala geeya bulshada siiba dhalinta sidee u xallin karaan ay isleedahay waxyaabahaasi kala fogeynaya dhalinyarada waxa kala fogeynaya badi waxa waay wadankan kwanza waa Soomaali Kenya iyo Ethiopia saddex geesood waa ilmi dhalinyarada inta waxa waay shaqo la'aan waayiin shaqo la'aan haduu jirin kwanza amni waa dhaxa amni la'aan ay maada maxaa yeelay waxa dadka kala geynay oo dhalinyarada kala geynay waa lack of networking dadka kala geynay waxa dana dadka kala geynay oo yeelay lack of security lack of job creation shaqo la'aan markay jirto ay capacity building hadii dadka development qabin waxa dadka kala geynay tan kale waxa collaboration la'aan waa wada shaqeyn la'aanta dadka kala geynay hadii waxa la xoojin lahay arinta la isku keen lahay dhalinyarada la isku eri lahay waxa u maleeyna horumarkii dhalitaan horumarku way dhalakadan kartaa maxaa yeelay youth waxa maanta waa backboss waa dadkii maanta oo la talan kara oo meel bixisharada meelka horumarka hadii oo maanta capacity la sii way subin karaan waxa kala geena tan kale labada wadan waxa kala geena dadku isku imaadaan laakiin sir nin wax soo information sheega lack of information sharing information hadii jirin waxa waa kala geena dadkii waxa dhibaatada amnigu keenay taas waa laakiin waxay hadii oo challenge gan dhan oo laga qaban lahay waxa u maleeyna dhalinyaradan oo labada middan hadii isku imaad laayeen oo wada tashan laayeen amniga magaalada ka fiirsan peace aan fiirin horumarkan fiirin bixisharadan aan fiirin economic opportunity fara badan ay jirto oo labadan wadan lagu shaqeysan kara dhibaatadii oo weakness badan keen la amni lahaantan waa hay'ada waa dadaaleen oo arintan dhalinyaro isku keeneen oo inta networking kara subiyeen diris wanaag maxaa yeelay waxa diris wanaag loo dhaxaya oo programkan hay'adahan fara badan qabteen ugu yaraan 10 way gaarayeen hay'adahan kulli waxay ka shaqeynayeen sidii lagu xoojin lahayd sidii information lagu sheegi lahayd laakiin dhibaatadii maalinka soo wada dareemayna dhalinyaradii waxaan dhihi lahayd qof iyo aan noqdaan dadkii oo opportunity ka fikira development business networking bixishirada la isku qabanayo sidii la isku keen lahayd waa ka fikir karnaa marka dhalinyaradu waxa kala keenay challenge jir waa insecurity-gan trust lahaantan oo la saamin way tan kale waxa way wadaninimo lahaan ay jirto dhibaatadan way jirtaa marka waxaan maleynaa youth-kan waa capacity development-gan oo program-kan isku keen karo waa tahay aad ba u mahadsan tahay inta badan waa maxay waxyaabaha saameeya dhalinta oo ku qasba bulshada inay weydo xasilooni waxaan sameynaa waxa way first waa challenge koowaad waxa way waxa dhalinyarada kala geynay shaqo la'aanta lack of job creation insecurity
labada wadan naftigoodii waxa waaye border closing waa border wuu iska xiran yahay haddii waxaan labada wadan marka trustiga ka jiri waayey wadankan oo Soomaali kisto yar waxaa kala geynaa trustnimada lacan waa border closure way jirtaa tan kale in dhibaataas ka dhaxa maxay yeelay Soomaali wadanka waxa uu maleynay boqolkii security-good ma xoojin karaan waxay kala geynaa tan kale waa lack of job creation waa drugs-gana kala geynaa maxay yeelay drugs-gan qabiilnimada kala geynaa adana waxa kala geynaa lack of opportunity yasitaankii oo dhalinyarada meel oo la siin karin opportunity waxa ay meel oo wax ka qaban karaan haddii la siinaynin ayay labada wadan dad taxadir lahayn dhalinyarada taxadir lahayn oo sida doodiyaashii mid lagu yeeray dhalinyarada ma loo yeeray dadka kale loo yeeray kuwa kale ma loo yeeray wax kala geynay waxa way taxadir lahaan waa lama youthkii lagama dhigay dadka development haddii fiirsay Ibrahim Ndaw FM dhalinyaradu waa dad backbones waa dadkii wadoonkan kala wadi kara dadka maad kala waday 70% waa haddii wadanka Soomaaliya capacity building program subilay wadan la noqon lahay dhibaatada la iska reebi lahay oo Mandera saan la yeel oo Mandera naftigooda daroogadan la istaajin lahay waxa kala geynay badi waa daroogada la ko security lahantan horumar lahantan development lahantan la ko job creation yasitaanka dhalinyarada dumarka la yasay waxa umaleena taas dadka kala geynay tan kale border closure jira labada wadan naftooda inay si fiican strength oo hay'adaha soo galayeen dhalinyaradan kulli waxa laga qaban lahay horumarkan waa imaada development waa imaada tallaabooyinka lagu gaari karo oo lagu heli karo midnimo iyo wadajir waa maxay midnimada iyo wadajir waa la heli karaa maxay yeelay wadan waa meeshan waa laba wadan waa Soomaaliya Kenya Ethiopia laga maarmaan kara wadankiin waxa way ilaahay opportunities waxa Kenya u baahan yihiin jirta waxa Soomaaliya dadku u baahan yihiin jirta dhalinyaradaani waxa way waa dadkii maanta arintaana si fiican wax ka qaban karaan oo maanta taladooda suubin karaan Ibrahim Ndaw FM markaan waxa u maleynay waxay badi oo opportunity oo lagu keen karaa ama lagu xoojin karaa waxa way job creation in la suubi shaqa abuur in la suubi wadanka laga maarmaan kara opportunity la sii labada wadan waxay dhibayeen oo kala reebaan oo waxay labada wadan dhibaato keen karaan oo kala oo la fiiri youth kan labada country oo la isku keenay inay arintan oo ka dadaalaan oo amnigooda oo toosiyaan oo labada wadan oo arintan oo xoojiyaan oo si fiican capacity-gooda dhisaan tan kale waxa way waxa la subinay hay'adaha markan isku yeeraan Facebook page ama program WhatsApp sidii oo la shaqeyn karaan opportunity business